gudahan balaga cidi caalamka muslimka gaar ahaan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa waxay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay isugu direeyeen fariimaha tadriga ugeed munaasabadaasi dadweynahaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa oo fariimo kala duwan isugu direeyay iyagoo hambalyeynayay waalidiintooda asxaabtooda iyo waliba sidoo kale ehelkooda ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa aan runtii aan aad u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo la hambalyo madaxweyne ku-xigeenka labada marwo iyo golayaasha iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliland khaasatan dhalinyarada isboortiga waana runtii aan ilaahdo waa dhalinyaro aniga ka mid ah waxaan kaleen aad u salaamayaa hooyaday oo iminka joogta London xaaji cadar xaaskayga walaaladay meel kastoo ay joogaan iyo caruurtayda oon mid mid u salaamayo inkastoo ay maanta ila socdaan bilaal iyo barni haddana waxaan leeyahay hambalyo waxaan aad u salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidda hore jooga oo aynu kuwada ciidaynay kuwada huridna runtii aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan kalena aad u salaamayaa dadka islaamka meel kastoo ay joogaan iyo reer Soomaaliland si u dhiyiin khaasatan wariyaasha oo runtii intii ramadaanka si wacan noola socodsiinayay xaaladda dalka ku sugan yahay ee intii abaaraha lagu jirayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa TV-ga Star sida wacan ee uu nagu soo gudbiyo wararka iyo salaamahaba aad iyo aad baan u mahadsantahay wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagoo khayr qabna nabad qabna ilaahay nagu gaarsiiyo ilaahay cibaadadii soonkii salaadii ilaahay intaba haynaga aqbalo ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaahay inoo naxariisto ilaahay jannadiisana ina wadageliyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo gaar ahaan waxaan halkan si gaar uga hambalyeynayaa asxaabtayda faraha badan leh uu ka mid yahay imkay la jooga Cabdulqaadir Axmed Maxamed Hindi iyo muxuu hayay Yuus Bixiyo halkan la jooga iyo xaaskayga qaaliga ah iyo waalidkayga iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada waxaan leeyahay ciid wanaagsan shacabka Soomaaliland gaar ahaan hooyada iyo aabahay iyo xaaskayga iyo asxaabta aan imika wada socono ee Hindiya Maxamed Daawud gudoomiye Maxamed Daawud waxaan leeyahay asxaabta kalena kula caam oo antum bilkhayr ciid mubaarak gaara ugu dirayaa ummadda muslimiinta wadamada dagaaladu ka socdaan runtii qaar badan aanay maanta u suuroobin iyaga iyo caruurtooda inay farxadan iyagoo sida dadka kale inagula ciidaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak ilaahay ha inagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa xiga bashbashiyo barwaaqo waxaan si gaar ah u salaamayaa ummadda muslimiinta ee ku nool wadamada dagaaladu ka socdaan ee dhibaateysan waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay farash khair lahayd in bixiyo inaad wadankiina iyo ciidina nabada iyo wadankiina xoraa ku ciidaan meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummada reer Soomaaliland gudaha dibadba waxaan leeyahay ciida ciideeda ku gaara bash bash iyo barwaaqo waxaan leeyahay dhamaan ciid mubaarak marka labaad waxaan salaamayaa dhamaan shacabweynaha Soomaalida markasta aad waxaan salaamayaa gaar ahaan shacabka Soomaaliland ugu horreeya madaxweynaha qaranka mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo sidoo kale ciidamada qaranka sidoo kale saddexda golo qaran waxaa kalen aad u salaamayaa hooyaday macaan Xabiibo Cali Cabdilaahi iyo faamiligayga waxaa kaloo salaamayaa inta muuqay iyo magacayga garansa oon dhammaantood balay ciid mubaarak kullu caam waantu bakhayr ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbashiyo barwaaqayna u gaarsiiyo alga waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Baar Cabdilaahi Cilmi dhammaan walaalahay Farxiye Maxamuud Nuur Sibse Maxamuud Nuur Farxiye Maxamuud Nuur iyo caruurta rabtiga u ahay waxaan kaga ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan Islaamka meel walba ay joogaan oo leh kulli caam waantu bilkhayr ciideeda bashbashiyo barwaaqa ku gaara kaygii qaraabadeeda waxaan kala salaamayaa dhammaan ummadda Nin Maxamed meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak Cabdirasaaq Maxamed Axmed waxaan salaamayaa halka salaamayaa hooyadeeda ugu qaarsan aabahay iyo caruurteeda waxaan kale ku xigsiinayaa madaxda qaranka iyo dowladda iyo inkastoo halkan iga daawanaysa oo taqaana muuqayga iyo magacaygaba halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan gaar u salaamayaa ummadda reer Soomaaliland waxaan si gaar ah u sii salaamayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye waxa kaloo aan halkan aad uga salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore waxa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oon leeyahay ciidda ciideeda ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab
iyo naxariista Ilaahay oo inoo daada dhammaan shacabka reer Soomaaliland madaxda qaranka shacabka waxaan la salaamayaa hooyaday Nur Jaamac Booni aabaha Xuseen Yusuf iyo dhammaan reer Xuseen Yusuf iyo xaasaskooda waxa kale oo la salaamayaa dhammaan reer Yusuf Cali oo aan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbashe barwaaqo waxa kale oo la salaamayaa xaaskiga qaaliga Fuseed Cumar iyo dhammaan ba ilmay Eid Cumar oo aan leeyahay iyagana Eid Mubarak sanadka sanadkiisa ku gaadhayaan ciid wanaagsan waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta waxaan kale halkan ka salaamayaa hooyaday Nur Jaamac Booni iyo aabaha Xuseen Yusuf Cali iyo dhammaan ilmaha Xuseen Yusuf Cali waxaan kale halkan ka salaamayaa xaaskayga Rodakiin Maxamed Xasan iyo dhammaan ilmaha Maxamed Xasan waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bash bashe barwaaqo kooda afka Soomaali magaca uu yahay Sabir Saciid Muuse waxaan idin leeyahay Eid Mubarak waxaan salaamayaa Star TV marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda sidii u dhan yihiin dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak muslimiinta oo dhan baa salaamayaa meel walba ay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi oo ku jira golaha wakiilada wasiir Maxamed Xaashi Cabdi waxaan kaloo salaamayaa oday Mahdi Cali Xuseen Cabdibaar Cali Maxamed xasafani guri barwaaqo dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum saalix acmaal ilaahay waxa weeye maalin weyn ciid alcaafiya oo leenahay muslimiintu dhammaan meel kasta ay joogaan sidaa Maxamed Axmed waxaan ka mid ahay dadweynaha maanta munaasabadda ciida ku yiday magaalada Hargeysa ilaahay baa mahadlin nabad iyo caafimaad qabaan ku yidaynaa waxaan halkan ka salaamayaa bahda Star Television ee caalamiga TV-ga caalamiga Star ee saaxiibkay wariye Badri Koosaar waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Islaamka shucuubta Islaamka adduunka ku kala sugan ummadda reer Soomaaliland guud ahaan waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa munaasabadda ciidul fitriga awadeed waxaan ilaahay uga rajaynayaa inuu ilaahay sanadkan ku gaarsiiyo walaa quwwata illa billahi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayka xamse jaamac xuseen awowo telefishinka caalamiga Star Hargeysa.